sida madaxweynuhu uu ka dhawaajiyay xukuumadda iyo baarlamaanka waxaa lagu dhawaaqay in dagaal loo diyaar garoobo la iskaga dhicinayo nimanka cadowga waxaa muuqata in duulaan cad lasoo qaaday dalka lagu soo qaaday shalay hargeysa laga degay maalmo ka horreeya gobollada si qarsoodiya ay ku wareegayeen dalka waxaan rabnaa marka etoobiya inaan u sheegno annaga dal madax bannaan ayaan nahay kama midnihin territoriga aad adinku maamushaan waxaan rajaynaynaa inaad garataan baaqyada caalamka ay soo jeediyeen haddaad kuwaan toobi weysaanna waxaan aaminsannahay etoobiya annagu maalina nagama adkaan intaasoo qarni ayaan dagaalamaynay ilaa 1600 ilaa axmed guray maalin taariikh ay soomaaliya kaga adkaadeen ma dhicin guuldarro iyo garab muxuu ahaa iyo jab ayaa kala kulmaysiin duulaankiina waxayna noo abuureysaa fidnada aad keenteen inaan ku midowno una istaagno midnimadeenna iyo muxuu ahaa difaaca dalkeenna waxaan aaminsannahay xildhibaanadu inay yihiin dadka koowaad ee dagaalkaas muxuu ahaa maanta ay soo qaadeen etoobiya ee geli doona safka horena ka istaagi doona sida aan khawaarijta ula dagaalnay ayaan etoobiyana ula dagaalaynaa waxaan rabnaa marka inaan ka digno oo aan dhahno dowladda etoobiya iyo ra-iisul wasaaraheeda waxaan meesha aad ku socotiin waddo aad rajo iyo caafimaad iyo nabadda geeska afrika aad ku keenaysaan ma ahan colaad iyo in la kala tago iyo in la isdilaab waddadeedaa wadiin ka soo laabtaan leenna oo miiska hadalka ku soo laabta hadday intaas kadib ay waanadaasi taladii laydin jeediya qaadan weysaanna hadda annagu dad gacmaha baruur ku haysta mini waa iska kiindhicinaynaa waana iska kiindhicin jirnay weligeenna waa iska kiindhicin jirnay intaa kadib dalalka iged iyo muxuu ahaa dowladaha african union oo hadda shirkii iged loo ballansan yahay maalinta berriyo 18-ka waxaan rabnaa inay yimaadaan go-aano saxa oo masiiriyan laga soo saaro etoobiyana diidda waa la soconnaa laakiin waxaan aaminsannahay inay diblomaasiyanba ay saaxada uga baxday etoobiya way difaaca laadahay boosishinkii ay iged ku leh iged waxaa la aaminsanaa etoobiya wax u meheraysa laakiin waxaa caddaatay in siyaasaddeedii meesha ay ka baxday waxaan aaminsannahay marka maanta martabadda ay soomaaliya joogto waa martabad guuleed inta dhimanna in waxaan rajaynaynaa loo wada istaago bahda miidiyahana waa uga mahadcelinaynaa kaalinta ay qaateen waxaana rabnaa inay sii xoojiyaan oo ay laba jibaaraan difaaca dalkana qof walba af iyo adinba waa ka wada saaran yahay waxaan rabnaa marka inaan dadka ree owdal ee ku nool waqooyiga soomaaliya sida ay uga dhiidhiyeenna waa uga mahadcelinaynaa waxaan idin leenahay baaqaynu ku saabsan yahay inaan u diyaar garoodaan dalka in la difaaco waana imaanaynaa deegaan kasta oo muxuu ahaa dalka soomaaliya ka tirsanna difaaceeda soomaaliya u yaalla ole gaarana ma quseeyo dadka ilaahay ku beeray waxay ka yihiin hormuud laakiin qof kasta oo soomaaliya ayuu quseeyaa inuu difaaco